dhalinyarada SSA ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa maanta shir jaraa'id oo isugu yimaad waxa ay kaga warramayeen bayaan dhawaan ay soo saareen ismada SSA kuwaas oo ku sugan magaalada Garoowe dhalinyar shirka jaraa'idka warramayeen magacaygu waa Musafax Xuseen Taarawre kamida dhalinyarada Nairobi waxaan ka fikiray ka dhiibanaya hadalkii argagaxaha ee ka soo baxay ismada Garoowe jooga hadalkaas oo bulshada SSA meel ay meel kasto dunida ka jooga ka yaabiyay kuwa duubeen taladii aqoonyahanka dhabarka u rutay inay ka saaraan bulshada baahiyaha haddii ku daboolan ee baryahan ka jira deegaanadeena ummad kasta oo aduun ugu nool hoggaan bay leedahay hoggaankeenu waa ismada way duufeen beesha meelo badan bay ka tuureen taladii way baahiyeen qaar Hargeysay geeyeen qaar Garoowe way geeyeen wax kasta oo lidi ku ah midnimada SSA-na way ka shaqeeyaan TSSC baa u dambeeyay waxa uu dambeeyay rikaal la siisay TSSC baa u dambeeyay tarxaatu baa u dambeeyay ismada waxaan leenahay geedkiinu ku noqdo hawshiinu wata nimanka aqoonyahanka haya hawshaas u xilsaaray waxaan leenahay dadaal dheer faa laga helaa hawshiin halkii ka sii wada ismaduna bulshada meesha bulshada kaga jiraan waa loo yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wa aalihi wasalam magacaygu waa Sulaymaan Xaashi Dheere waxaan ka mid ahay guddiga jaaliyadda dhalinyarada ee East Africa anigoo ku anigoo ah afayeenka jaaliyadda guddiga dhalinyarada ee East Africa waxaan ugu horeyn aad iyo aad uga xumahay dhammaan bulshooyinka SSC aan uga tacsiinayaa hadalka ka soo yeeray ismada Garoowe ee ay ku daadifeeyeen isla markaana ku afduubeen taladii dadka iyo dalka SSC inagoo ka wada dhareegsan dhibaatooyinka joogtada ahaa ee ismadu ay ku hayeen taladeena kadib markaynu u dooranay inay nagu hoggaamiyaan isla markaana nagu maamulaan oo nagu gudoomiyaan waxyaalaha dadka beesha u gaarka ah hase ahaatee ay u dhurteen niman siyaasiyiin ah oo representative ka ah deegaanada SSC una jooga meesha la yiraahdo Garoowe waxaan aad iyo aad uga xunnahay hadalka ay nimankaas ka soo yeeray waxaan shacabka SSC guda iyo dabad meel ay joogaan aan ugu baaqayaa in arrintan laga gilgisho isla markaana jawaab cad laga bixiyo qoliyaha aqoonyahanka ee ka mid ah qoliyaha G6-na waxaanu ka naagulaynaa isla markaana ka rajaynaynaa inay tallaabo cad oo ficil leh oo baaq leh ay ka soo saaraan hadalka nimankaas ka soo yeeray isla markaana aan lagu sii daynin nimanka shacabka ay intaa 20 muddada 20 sano ah ay baabiirayeen waynu ognahay shirarka hormuudka ka ahaa inay meesha ku dameeyeen sida Boocame 2 iyo Boocame 1 iyo Boocame 3 iyo kii buro wadalo maalintii ay wax gudoomiyeen maalintii ku xigtay Garoowe ka dhawaaqeen hadalka nimanka waa in dadka laga soo gaaray isla markaana aan looga tagin talada dadka iyo dadka bismillaahir rahmaanir rahiim wasalaatu wasalaamu calaa nabiyyi faadil magacaygu waa Axmed Maxamed Caraale waxaan ku magacdheere bisleeyay waxaan ka mid ahay guddida dhalinyarada East Africa aniga oo qaabilsan qaybta qadajiga haddaan ka dhibta fikirkayga arrintan baaqa ay soo saareen ismada Garoowe jooga runtii aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan ugu noqotay waxaan aad iyo aad uga xumaanay annagoo maalmahan farxad iyo mataqaanaa ee habi aad ugu faraxsanay shirka khaatumatu oo dhacaya oon aad niyadeed u degnayd waxaan moodaa inaan rabnay inaan niyad jabiyaan laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan arrinta ku niyad jabi doonin oo aan mataqaanaa ka qaadan doono talo kale marka insha Allah horta waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa guddida jiisigaas waxaan soo jeedinayaa iyo ragga kale ee ku tababashaysan arrintan in arrintaas mataqaanaa ismada ah laga hortago oo aan loo ogolaanin baaqyada ay soo saarayaan nimanka waa laman la yaqaano anagu u malayn mayna fikirka ay ku hadlayaan inuu yahay mid iyaga matkana maskaxdooda ka timi waa mid dad kale ku soo shubteen oo Garoowe waxaan malayn waraaq la soo qoray bay akhriyeen mooyaane iyagu waxay kale iyagu soo saareen ama go'aan iyagu qaateen midna maaha marka runtii aad baan uga xunnahay aad baan u dhaliilaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka kale ee hawshan ku mashquulsan inay arrintooda sii wataan nimankaasna haddii arrintaas ay ka noqon waayaan ana waxaan soo jeedinaynaa shirkaas iyo looga bayeerinba oo ma taqaanay laga tashado oo dadka kale dhulbaanta isku tashadaan runtii nimankani waa niman mucaarada waa niman la ogyahay waa niman dad kale u shaqeeya waa niman dhowr jeer hore khaladaad hore sameeyay waxaan isla hadda khaladkii hore wayba isfahmayaan way ka toobad keenayaan way ka noqonayaan arrin kale oo ma taqaanay fiican bay la imaaneen wasdaqi doonaan laakiin aragtii haddana waxaan moodaa inay wixii haddana sii dhexda baasheen wax ka sii xusameeyeen marka insha Allah aniga waxaan ku soo gaabinayaa arrintaas ha laga tashado hana dadku ha ka tashadaan oo arrin kale oo looga gudbo fiican ha lagu tashado waa Sulaymaan Yaasiin Maxamuud waxaan ka tirsanahay guddida SSC waxaan soo dhaweynayaa waxaan ka soo horjeedaa oo aan uga tacsiinayaa bulshada SSC meel kasta ay ku nooshahay nimanka garaadada sheeganaya anigu aan siyaasiyiinta u aqaano hadalka ka dhacay
يجروا وتشوجا هذا الكاس أو آه أنا قاعد أشيل كقدومين خاتمة تو يكاد عيا تلا أنا من من كا كمر سنين من التغيير سنين كلمة ده كسو يا ده سبحان الله يا كلنا ترينا يا وباقنا وشيء يا إني كنا قلنا هذا الكاس كدا عي الله قوي يا رو ما أنت شركة شو دمادو إني كدعيان دعاء سواء الله فمن الله دين الله قبله وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.